maanta oo ah Arbaco 8 bisha toddobaad 2020 waxaan joognaa xarunta jaamacadda Gado ee degmada Balad Xaawo. alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa hadda gacanta lagu hayaa qaybta sare ee dabaqa derbigii dadka inuu dhacaan ka celinaya shafsaarta loo yaqaan ama maaragtay xayndaabkii kore ayaa jaamacadda hadda ku socda. maalmada waxaa la dhameeyay Ilaahay fadligiis waa tan noo muuqata albaabadii daaqadihii baa la geliyay. waxaa u dhiman salaaxii iyo mutuleeladii iyo musqulihii dabcan waa qaybtii koobaad 4 hool oo waaweyn oo hoose iyo 8 maaragtay fasallo oo kore iyo 4 xafiis ayaa hadda dhismahoodii dhamaaday. waxaa u dhiman dhamaystir iyo in la israaciyo. waxaan rajaynaynaa biidnillaah subxaanahu wa tacaala bisha 9aad sana dugsiyeedka cusub in oo aan jaamacadda ku soo wareegno. sababtu waxaa waaye qaybtii ama guriga kirada ahaa oon deganayn ardada cusub oo sanadkan qaadanayno nooma qaadi karaan oo fasaladaas hadda fasalo qaadi kara ma aha. waxaan marka u sheegaynaa dadkii khayrka badnaa ee intaan soo gaarsiiyey iyo inta warkaan gaaraba inay ka qayb qaataan dhamaystirka iyo derbi wareejinteeda ama maaragtay in oo xayndaab hadda waxaa noo dhiman musqulihii oo qayb ka mid ah ay hadda maaragtay jiraan laakiin u baahan in la dhamaystiro. jazaakum allahu khayran. waxaan isla joognaa maanta jaamacadda odayaasheedii ama macallimiinteedii waliba qaybta kalkaalinta caafimaadka macallimiin ka mid ah odayaashii degmada iyo guddi iyo dadkii maaragtay hawleenada jaamacadda ee magaalada nala joogay. marka ayadan ku wareejinayaa waxaan ku wareejinayaa Dr. Axmed. waxaan maanta halkaan ugu madlanahay waan isugu imaanay inaan dadkii khayrka jeclaa ee jaamacadda dhismaheeda gacanta ku hayay aan la wadaagno si meesha ay wax marayaan waxay noo qabsoomay iyo waxay noo dhiman intaba. ilaahay fadligiis jaamacaddii dhismaheedii xooggeedii hore u kacay qaybihii u dambeeyay ee israacinta ahaa ayaan maanta u madlanahay inaan u soo bandhigno dadka khayrka jeclaa ee jaamacadda dhismaheeda qayb ka ahaa. ummadda khayrka jecel ee hore u qayb qaadan jirtay waxaan ku warinaynaa inay qaybtoodii ay qaataan inaysan ka daalin inay mataqaanaa ay khayrka ka qayb qaataan. waa meel u baahan in qof kasta oo bulshada ka mid ah uu wax gashto si mustaqbalka aan ubadkeena iyo dadka mataqaanaa ay waxbarashadooda ay qayb badan uga qaadato. ninkii hore uga qayb qaatay dhismihii wakaas maanta waa bannaankuu taagan yahay. sadaqadii laga baxay oo jaariyad ahayd wataas meesha taagan inta gurigaas uu dhisan yahay oo hoostiis wax lagu baranayo sadaqadaas insha Allah waa socotaa. waxaan marka dhiirigelina ninkii maanta wax ku darsada arrintaas inay ilaahay qiyaama saaca waad ogtihiin bini aadamka adduunkan waa ka guuraynaa waxa way geedi baana walaalayaal adduunkan qiimo ma laha. tacliin diina iyo mid maadi ah ayaa meeshan lagu dhigayaa. meel markay bannaan tahay waxaa la qabsadaa. ninkii sadaqa la baxay maanta waalid ula baxay ilmo ula baxay maantay bannaanta. ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. uma waxaan u mahad celinaynaa walaalihii ka qayb qaatay inay jaamacaddan saldhigto oo dhul ahaan u saldhigto oo dhismo ahaan u saldhigto. walaalahaas waxaan mar labaad leenahay kuwa maqan iyo kuwa joogaba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba dhammaan dadka muslimiinta ah waa khayr. waxaa weeye waa cilm waxaa lagu baranayaa cilmun yuntafacu bih waa cilmi intifaac leh oo diin ah oo maadi leh oo dhinac walba leh ayaa lagu baranayaa jaamacaddaas. waxay maraysaa waman yuqridu llaha qardan xasanan wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. meesha qofka uu wax gashanayo waa jaamacad islaami ah oo laga dhisay gobolka Gado gaar ahaan degmada Balad Xaawo haddana shaqayso oo kuliyaadkeedii ay shaqeeyaan oo meel kale ku shaqayso. dhulkeedii baa hadda loo dhisay. dhismaheeda ma istaagi doona biidnillaah qofkii wax kula baxayo qayb baa hadda loo dhisay ku soo guurto. musqulihiina way dhiman yihiin iyo naashnaashkeedii. waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo dalka dibaddiisa gudihiisa ku nool inay jaamacaddaas ka qayb qaataan